لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا وصحبه أجمعين. أما بعد المركز halkan waxa weeye waa ara cadeeyo duleedkeeda waxay u jirtaa 2 kiiloomitir waxay ka xigtaa xagga koonfurta dadkan aad arkaysaan ee meesha isugu yimi waa ilaa 1500 oo qoys waxa laga soo roray dadkaas waa dadkii sanadka xooluhu abaaruhu ka qaadeen waxa laga soo roray dadka 4 goobood ugu badnaan iyo dad kale oo ku soo biiray 4 goobood waxa weeyaan dhiiri goobo midgaan seexawle kalbardaalay dadkaas xoog baa lagu soo raray waxaana ku soo raray maamulka gobolka Sool oo hogaaminayo barasaabka Cabdi Khayre dadkaas sidii barta loogu soo daadiyay wax loo sameeyay adeega ma jirto haday biyo tahay haday waxbarasho tahay haday raashin tahay dadka wax alla wax lala soo gaaray ma jirto raashinkii gobolka soo galay wuxuu yiri laamiga ma taabarayaba laamigaba ma taabaraya hawd baa raashinkii ba loo raray waxa weeyaan dadkaas 2 bilood buu barta fadhiya marka waxa weeyaan hadaanu nahay dadka maamulayaasha qaxood barakacayaasha waxaanu ka codsanaynaa maamulka Soomaaliland hadda talada haya in barasaabka horta nalaga bedelo oo laga saaro gobolka waayo xaq darru ku taliyay dadkii xaq ma wada shaqaynin waxa weeyaan qabyaalad buu dadkii dhex dhigay wuxuu yiri reer hawd waxaan ahayn laamigaaba wixii nugaal soo jeedo dadka raashin ba laba tusi karo biyana laba kay karo dadka dhulka ay deganaayeen ku asturnaayeen ee hay'aduhu wax ugu geynayeen ee dadka mutawacciinta sadaqada la baxay ugu tagayeen waa laga soo barakiciyay waa laga soo ururiyay ilaa alaanka dad cid meesha ugu tagtay oo ku soo booqatay oo ugu tumiday ma jirto sidii qashin la qubay inta baabuurta xoog loogu soo raray baa la daadiyo laga dhaqaaqay marka dadka waxaan leeyahay hay'adaha caalamiga iyo kuwa dawliga iyo kuwa islaamka iyo kuwa aan ahaynba waxaan leenahay dadkii aad wax siin jirteen waxa la keenay meel ara cadeeyo ka xigta koonfurta oo u jirta 2 kiiloomitir ilaa 3 kiiloomitir 5 goobood baa dadkaas kala degan yahay ilaa 1500 oo qoys weeyaan waxaan leenahay dadkaas si degdeg ah ha loo soo gaaro ha loogu soo gurmado si taakuleen degdegan ha la soo gaaro dadka waxaan leenahay hadii waxa Soomaalidu taahada dhiciska inta bidida loo soo sidoo baqtiya dadka waxaan leenahay idina maanta uma maqna ninkaasina jeel buu ku xareeyay wuu maxaabiiseeyay maxaabiista ilaahay xaqiisa kama bixin maxaabiisaha hay'adaha uu maxaabiiseeyay yurba gali kartaan umana tagi kartaana waxaan leenahay si degdeg ah uga soo noqdo u kaalay dadka aad walba wax siin jirteen oo ugu soo gurmada wabillahi wa tawfiiq